قوم كدح نولا دون كينا ناين كون نولاي لكن اينان اركين دولكو دوا متقرسون وان وحبلقوغين آنكا هاينين اي تاي ميل ديرو اودن وحانا كور تاغنين اي كسوا بحان ميشان ارين كليا ارين كاسو اهين اي دمي استران قديس تدير كاسوين او قادان اي ساكو مناسانو لما بين ايدم كوي كعبسان اي شركو دي يبهل نمدودا وحي هروسو غلان لابد دقالو ايادو اذك وان الواي هادانا وحي سوغيان دقال كوديس دحاد كاسو كديك بدان لابد دقال اي هوري قوم كاين كالين واي يأجوج اي مأجوج قوم كي يأجوج اي مأجوج سو بحيتان كود وحي علامدو طهي دماد كادونكا دولكو داي جوغا نوحي وريري خبرة دا دونكا دادك قار وحي شيغان ان دولكو دو كويا لودنكا تشينا هالك قار كالناي شيغان ان قوم كاني كسوغا يهين ودنكا تشابان ارين كلا ياب كلا نوحو يهي قار كميدا دادكا يان با امي سنين ان قوم كاني ويهي بني آدم او امي سنين يهين داقا حما فلارو لو صو ديري دونو آخر سيبان كدولكا لكن ارين كعبسي دا لوحو يهي ان سو بحيان دادكا نيجو اي موغي يهين دادكو او اين هاد ملاقي ين قرشاو كدادان دونو ديگان هرو كدادان دونكا موقال كينا مانتو حين كويغي دونا دور قضب قضب كوباد قصيدة يا جوج يا ما جوج يا حرير كاكرد حيي دو القرنين قضب كالباد سبب تلوغو مقع عباي قوم كان مقعا يا استاموهو دا يا ميشاي كوچران هادا قضب كصدحاد هلا قودا مبابو دا دمبي هادا باين كوب لونا قصيدة يا جوج يا ما جوج قصيدة يا جوج يا ما جوج وحيونا قوناي ساوقت يدي هوري كورين تانو دي عندو فانكي وينا وحي كسو الطفير من قوم كان يافيث oo ha mid kamid ee wiilashii Nabi Nuux waxay ku caanahayeen awood iyo dagaal jacayl waxayna dhulka ku faafiyeen sanado badan fasaad iyo dagaal wali gool lagama guuleysan qoomkan dagaal awoodooda iyo tiradoodu aad u badnayd awgeed sanado badan ayaa socday isagoo ka cabanaya dhulka fasaadkooda iyo dhibaatooda waxay kala goosh jireen ciidankooda magaalo ka magaalo wadan ka wadan iyo qaarad ka qaarad way boobi jireen way dhici jireen wayna leen jireen wax kasta oo hortooda istaaga ilaa soo baxay dulqarnayn إلهي وحو كله يهي قرآن كيسا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما صدق الله العظيم ذو القرنين وحو لها عيد وين أولها أود إساقو كتر متكم إذا سفرديسي waxa la kulmay qoom ku nool meel u dhow dhulka ay ku noolaayeen Ya'juj iyo Ma'juj dhulkaas oo la sheegay inuu ahaa laba burood oo waaweyn dhexdooda qoomkaas yar wuxuu kala kulmay dulmi badan Ya'juj iyo Ma'juj waxaana ka codsadeen dulqarnayn inuu uga sameeyo xad kala soocayaga iyo Ya'juj iyo Ma'juj iyaguna ay siin doonaan xoogaa lacaga dulqarnayn wuu ogolaaday inuu caawiyo laakiin wuxuu diiday inuu qaato wax lacaga wuxuuna u sheegay inuu u dhisi doono deer weyn oo kala soocaya caalamka iyo Ya'juj iyo Ma'juj uuna ku xanibi doona buurta ay ku noolaayeen laakiin wuxuu ku xiray hal shardi shardigaas oo ah inay caawiyaan ciidankiisa oo ay ku caawiyaan waxa awoodaan oo ciidana iyo agabka kale ee lagu dhisi doono deerka intaa kadib 40 talaabo ayuu qaaday dulqarnayn kow wuxuu doortay meeshii ugu habboonayd ay ka xiri lahaayeen dhulka ay ku noolaayeen Ya'juj iyo Ma'juj laba wuxuu soo ururiyay dhagaxanta kuwooda waaweyn iyo biro saddex wuxuu ku tuuray dhammaan wixii uu soo ururiyay halkii ugu tala galay ilaa ismantay meeshii u dhaxaysay labada buurood afar talaabada afarad wuxuu ku shubay naar ama dab dhagaxaanti iyo birihii ilaa isqabsadeen oo isbuuxiyeen sidaas ayuuna uga qariyay dulqarnayn Ya'juj iyo Ma'juj caalamka inkastoo ay awooddoodu leekeyd may awoodin inay soo dhaafaan deerkaas ilaa maalinkan ay joogno iyagoo xitaa qoday godad dhaadheer ilaa ay ka gaadheen dhulka guntiisa haddana may awoodin inay ka soo baxaan halkaas waxayna noqotay soo bixistoodu mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha maxay tahay sababta looga cabsanayo qoomkan sababta koobaad ee looga cabsanayo qoomkan waxay tahay inaan la garanayn waqtiga ay ka soo bixi doonaan diirkaas waxaana la sheegay in marka ay soo baxaan ay ka buuxsami doonaan arlada tiradooda aadka u badan darteed waxayna sheegaysaa mid ka mid ah oodhaha la xiriirta qoomkan in haddii loo qaybiyo dadka ku nool caalamka oo dhan boqol ay ka noqonayaan qoomkani boqolkiiba sagaashan waxaana halaagsami doona qof kasta oo hortooda istaaga waxaana ku faafi doona caalamka dulmi ilaa laga gaadhayo baabooda arrinka ugu sii cabsida badan leh wuxuu yahay in soo muuqashadoodu ay calaamad weyn u tahay dhammaadka adduunka ayna eegno imkana sababta loogu magacaabay qoomka magaca Ya'juj iyo Ma'juj waxaa la sheegaa sababo badan oo loo tiriyo inay sabab u yihiin arrinkan waxaanan idiin soo gudbin doonaa kuwooda ugu caansan sababta koowaad waxaa lagu sheegaa in magacani uu ka yimi kalmadda Ya'juj taasoo macnaheedu tahay codka dabka ama sanqadha ka baxaysa marka uu holcayo dabku
waxaana loogu magacaabay awooddooda iyo adeegooda dartiid. Sababta labaad, waxaa la sheegaa in magacani uu ka yimi kelmadda ujaaj, taasoo macnaheedu yahay biyaha aadka u milixda badan aadkana u qadhaadh, waxaana loogu bixiyey magacan tiradooda aadka u badan iyo dulmigooda. Sababta saddexaad, waxaa la sheegaa in labada magac ee Ya'juuj iyo Ma'juuj ay yihiin laba magac oo ku jira luqadda Cibriga oo ayna ku yihiin luqaddan gudaheeda Juuj iyo Ma'juuj ama Guug iyo Ma'guug, waxaana ay macnahoodu yihiin labada magac sida kuwayn hore u soo sheegnay oo kale adeyg iyo kulayl. Astaamaha Ya'juuj iyo Ma'juuj. Diinteenu waxay sheegtay sifooyinka ay leeyihiin qoomkani, waxayna sheegtay inay yihiin dad weji ballaadhan, indho yaryar, sankooduna yaryahay. Waxay leeyihiin timo madow oo ay ku jiraan qayb yar oo casaana. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay ku kala duwan yihiin dhanka dhararka, waxaa ku jira mid u dheer sida geed timireedka, waxaana ku jira mid gaaban oo xitaa ka sii gaaban dadka qasamka ama Soomaalideen u taqaano skim moska. Astaamahoodu waxay aad u shabahaan dadka ku nool bariga qaaradda Eeshiya. Meesha ay ku jiraan qoomka Ya'juuj iyo Ma'juuj waa hal xidhaalaha ugu weyn ee wareeriyey qaar badan oo ka mid a khubarada iyo baadhayaasha. Wuxuu ku sheegay qoraaga lagu magacaabo Sharbaji buuggiisa uu magaca uga dhigay Rixlata Dulqarnayn ee Almashriq in dhulkii Dulqarnayn uu dhaco galbeedka waddanka Kirgistan iyo bariga Usbaagistan. Waa meel buuraley oo ku dhex taala xuduudda kala qaybisa labadan waddan ee ku yaala bartamaha Eeshiya, laakiin lama hayo daliil cad oo muujinaya meesha ay ku jiraan qoomka Ya'juuj iyo Ma'juuj ilaa maalinkan aan joogno. Laakiin shacabka degan halkaas ayaa ah qaar leh dhammaan astaamaha Ya'juuj iyo Ma'juuj sida ku soo aroortay diinteenna. Haddaan ka hadalnay sababta qoomkan loogu magacaabay magacan, astaamahooda iyo dhulkooda, ayna eegno iminkana dagaaladii Ya'juuj iyo Ma'juuj. Mid ka mid a riwaayaadka qoomkan ku taxaluqa ayaa waxay odhanaysaa in Ya'juuj iyo Ma'juuj ay soo galeen laba dagaal, haddana ay sugayaan dagaalkoodii saddexaad oo ah ka ugu burburka iyo dhiigga badan. Dagaalkii koowaad ee Ya'juuj iyo Ma'juuj wuxuu ahaa midkii uu soo gabagabeeyey Dulqarnayn. Dagaalkoodii labaadna waxaa loo tiriyaa inay galeen qaraabadoodii iyo caruurtoodii wakhtigaas ka baxsaday ama ka maqnay aan lagu xanibin deyrka. Aan idiin sharaxo. Sannado badan ayaa socday kadib kahortagii uu ka hortagay Dulqarnayn Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay isbedelay dadkii iyo qoomamkii ilaa laga gaadhay wakhtigii Mongoliyiinta, gaar ahaan wakhtigii Jenkiis Khan. Marka la eego, qaar ka mid a baadhayaashu waxay u tiiriyaan Jenkiis Khan inuu ka soo tafirmay Ya'juuj iyo Ma'juuj uu ka soo jeeda nasabkii Yaafith binu Nuux. Arrin kala yaab kalena wuxuu yahay is-weekaashaa ka dhexeeya Mongoliyiinta iyo qoomkii Ya'juuj iyo Ma'juuj, ha ahaato astaamahooda ama dabeecaddooda. Sidoo kale Jenkiis Khan wuxuu ku galay ciidamadiisa dagaallo aad u adag oo lagu laayay malaayiin dada. Haa, sidoo kale waxay ahaayeen Mongoliyiintu dad aad u adag oo dhiigyacba. Wuxuu hogaaminayay Jenkiis Khan Mongoliyiinta sannado badan ilaa uu qabsaday hoggaankii inanku awooga u ahaa ee lagu magacaabayay Hulako, kaasoo isaguna galay dagaallo dhowra ballaadhiyeena boqortooyadii. Waxay la soo galeen Mongoliyiintu waddamada carabta bahalnimo aad u xun iyo dagaallo ba'an ilaa ay malaysteen dadkii inay soo baxeen Ya'juuj iyo Ma'juuj. Taasina waxay caddayn u tahay in haddii ciidankii Mongoliyiinta ee sidaas u darnaa ayna ahayn soo bixistii Ya'juuj iyo Ma'juuj, hadday sidaas tahay ayna sidoo kale ahayn mid fudud soo bixistoodu. Markii uu ku faafay dulmigii Mongoolku adduunka, waxaa soo baxay laba hogaamiye oo diiday inay isdhiibaan kuwaasoo baabiiyey ciidankii Mongoolka. Labada nin oo kale ahaa Sayfaddiin Qidis iyo Daahir Bibres waxayna la galeen Mongoolka dagaalkii Cayn Jaaluud ee uu qariyey boodhka fallaadhaha cadceedda. Dhaguhuna maqli waayeen waxaan ka ahayn seefta sanqadheeda. Waa la baabiiyey ciidankii Mongoolka gabi ahaanba, kamanu noolaan xitaa hal mid oo ka mid a. Badnaantooda darteed, meydka ayaa buuxiyey qayb weyn oo ka mid a dhulka. Baabaa Mongoliyiintu waxay caddayn u tahay inaanay weli soo bixin Ya'juuj iyo Ma'juuj, iyadoo loo cuskanayo arrinkaas qaar ka mid a nusuusta diiniga ah ee ku soo aroortay oo sheegaya in baabaa qoomkani uu gabi ahaanba ka duwan yahay sidaas. Maxay tahay haddaba qaabka ay u soo baxayaan Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo qaabka ay u baabi'i doonaan marka dambe? Marka la eego nusuusta diiniga, qoomkani waxay u tarmayaan si degdeg ah, tafiirtoodana lama koobi karo lamana tirin karo. Waxaana la sheegaa inaan u dhimanayn mid iyaga ka mid a ilaa uu arko boqol nin oo uu dhalay oo dhammaantood qaatay hubka. Waxay leeyihiin qoomkani hogaamiye ay qaataan amaradiisa, subax walbana wuxuu u sheegaa inay qodaan oo ay dumiyaan deyrka ay ku xaniban yihiin si ay adduunka ugu soo baxaan. Marka ay cadceeddu dhacdo, waxay ka istaagaan qodista, waxayna u dhigtaan qaybta hadhay maalinta dambe. Markay u soo noqdaan maalinkii dambe, waxay u soo laabtaan diirkii oo ka sii adag sidii hore, kana sii awood badan. Sidaasayna ku soconayaan ilaa laga gaadhayo maalinta ugu dambaysa, waana maalinta loo ogolaanayo inay baxaan. Maalintaas marka ay ka istaagaan qodista, hogaamiyahoodii ayaa ku odhanaya, berri soo laabta, waanad dhammayn doontaan inshaallah. Maalinta dambe ayay soo laabanayaan,
waxayna helayaan isagoo ah sidii kaga tageen, taas oo saamaxaysa inay dhameeyaan una soo baxaan caalamka. Intaynaan u gudbin qaabka loo halaagayo, iga dhageyso qisadan ka sheekeynaysa badnaantooda. Waxay odhanaysaa qisadu, badnaantooda darteed waxay dul imanayaan haro weyn oo biyo ka buuxaan. Waxaa ka cabaya kooda ugu horeeya, marka uu soo gaadho ka ugu dambeeya ma heli doono dhibic biyaa u cabo. Haa, way qalajin doonaan harada gabi ahaanba. Haddaba sidee ayuu noqonayaa halaagoodu? Marka ay kasoo baxaan Ya'juuj iyo Ma'juuj deerka, waxay ku faafinayaan adduunka fasaad iyo shar aanu sawirin karin caqliga bini'aadamku. Nusuusta diiniga waxay sheegaysaa in dadku ay ka baryi doonaan Ilaahay inuu kaga filnaado sharkan, wuxuuna u soo diri doonaa Ilaahay qoomkan darxi ka soo bixi doona madaxyadooda, wuuna dili doonaa dhammaantood. Haa, dhammaantood. Halkaas ayuuna ku dhammaan doonaa hal xidhaalahan cabsida badan. Intaynaan dhammayn, waxa laga maarmaana inaan sheegno aragti ku taxluqday Ya'juuj iyo Ma'juuj, iyadoo nusuusta diiniga ay sacad inoogu tilmaamayso in Ya'juuj iyo Ma'juuj ay kasoo jeedaan bini'aadamka. Haddana qaar ka mid a baarayaasha iyo khubarada ayaa u tiiriya arrimo kale, sida in waxaan uu yahay horumarka laga gaadhayo tiknoolojiyadda, ama fayrasyo, ama fallaadho ku soo degi doona dhulka oo cidleyn doona. Intaasi waxay ahayd waxaan ka haynay qisada Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ilaahay ayaana inooga cilmi badan. Ka dhiiba fikirkaaga, waxaan idinku sugi doonaa faallo bixinta ama komentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.